gaaskii 135 oo kuraasta ku qornaaya odamada dhaqameedyada maalin walba TV yada ka hadlayaan, idaacaday ka hadlayaan, waana la boobayaa. Anaga waxna dhegeysanaya ma jiro, wixii lagu heshiiye ma jiro. Odayaal iyo nimana meelaha laga soo duudanaya ayagaa laga dhiganaya nabadoon, ayagaa laga dhiganaya ergo. Waxa socda wadanka waxa loo intaas in loo dan leeyahay in dalkii burbur iyo dagaal horle la galo, sidaasna dana waqti kale lagu sii helo oo lagu sii joogo. taana ma wax la yaabayaan wey ummadda waxaan la yaabanahay maxaa qaldan dhiibaano. Marka la fiiriyo hay-adaha garsoorka ee maxkamadda, inta badan marka la eego hay-adahaasi si madax bannaan uma shaqeeyaan miyaa? Xitaa sababta hay-aduhu inta badan aysan shaqadooda aysan gaar u ahayn. Tusaale ahaan, haddii aan soo qaadano maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa markasta loo xil saaray kiiskii Ukraine tahliil, war horeci soo saareen waxay ku sheegeen in kiiskii aysan ilaa haatan wax cadeyn isu haynin hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Marka sababtaasi maxay tahay? Oo weliba maalinkay sheegeen, maalinta ku xigtana Yasin Ferry oo markaasi tuhunayaasha ka mid ah oo haatan ah agaasimaha kumeelgaarka hay-adda NISA in uu doorashada madaxweynaha u aado, bal sababta hay-aduhu aysan inta badan filo Soomaaliya uga madax bannaanayn maxay tahay? Liban walaal, waataan kuu sheegay horey, waxaan ku dhahay hay-adahan waa la sameystay. Dee hay-adahan maxkamadihii nin baa geystay u magacaawday asoona golo adeeg soo marin, iyadoo sistemkii oo cadaaladda mise sistemkii nidaamkii golaha adeeg garsoorka garsooro lagu magacaabay, guddoomiye maxkamad sare lagu magacaabay, xeer ilaaliye guud lagu magacaabay, garsoorayaasha lagu magacaabay, wixii oo dhanaa la laaday 21 garsoore shaqeynaya oo laisleeyahay waxbay fahmayaan mise waxbay ogaanayaan mise shuruucday ku adag yihiin, maalin cada dikret inuu soo saara laga racdiyey. Waxaa la keenay dad cusub, maxkamada saraal qof geystay, xeer ilaalintuu geystay, garsoorkii oo wada magacaawday, cadaaladana sideeda dunida wax lagu joogaa in isla xisaabtan hay-addii la xisaabtami lahayd dhan ayuu batoonka dameeyey. Waad aragtaa in ra-iisul wasaare waa tuu ka qaaday, ra-iisul wasaare cusub uu geystay, guddoomiyihii golaha shacabka waa tuu ka qaaday, nin kala keensaday, yaa la xisaabtamay? Su-aasha meesha tilli, asaa dad kasta keensay, asaa supermarket ka dhigtay meesha dalkii in isaga loo shaqeeyo, ciidamada asaa geystay, meel walba asaa magacaawday. Dee waa wuxuu rabay inuu sameeyo waa waajib, waayo wax cid gacanta ka qabanaysaaban jirinbo. Sharci darro dastuurka wuu laalaabay, qashinkuu ku riday. Yaa waxaan la yaabanahay dadka dhahayaan maxaa qaldan, maxaa qaldan maxay tahay? Doorashada la sheegaya waa maxay? Nin baa loo shaqeeyaa, asagaa laga amar qaataa, asaa wuxuu doona sameeyay. Waxay ka hadleen maalinba siday caadada eed inay soo saaraan warbixino, ninka meesha joogo xaas la sheegaya dhan shaqadiisa maaha. Shaqadiisu waxa ay tahay oo keliya in gacanta laga qabto, banaanka la keeno, xal kale ma jiro. Wax kasta dad akhris ma dhegeysanayo, dastuurkuba dhegeysan waayo. Waxaa meelaha laga sheegayo mudu musharaxiinta iyo hebel saan dhahay iyo intu waxa laga bedelo iyo waxaas shaqadiisa ma aha. Meeshaan muduxileedkiisii wuu dhammaaday, gacanta in laga qabto, banaanka la keeno, layidhahdo banaanka jogurta. Intuu meesha joogo dib cadeeya wuxuu yiri la yiri dooro meel ku jirto, hal xaba laga siiyo, ma jirto, idinkan ma jiifanaysiin. Asaga wuu ogyahay inuusan soo noqonaynin, wuu ogyahay inaan mar labaad la dooranayn. Aloor wadanka waxa waaye inuu foodo qas, dagaal, dhibaato hor leh, in laysbaaba qori, laysku qaato, la jijibiyo, kadib uu yiraahdo haye arka waxaa sheegaysa anigu diidan, idinkana saas idinku dambeynaysaan ayaa noqonaysaa. Bal arrimahaasi aan weli ku guda jirnaa, inkastoo doorashooyinku ay socdaan haddana aan lagu qanacsanayn qaabka u socdaan. Marka la fiiriyo dhaliil badan loo jeedinayo maamulo kale, waxaa jiro ilaa haatan aan bilaabin sida Gel, waa Puntland, Jubaland iyo Hirshabelle. Maxay tahay is leedahay sababta aysan doorashooyinku bilaabin? Waxaan tan doorasho lama dhaho, wax meesha ka dhacaya doorasho maaha, doorasho maaha. Waxaa la yaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii marka la dooranayo qof gabadhii mulxiisad u ahayd, indhaha iyo wejigana way qarsan tahay, ma la yaqaan, ma ninaa, ma naaga, ma la garanayo. Dadka ergadii, dadki wax dooranayeen ninkii suldaankii u qornaa 135 in laga tagaa dad kale la keensaday, wejiyadanana la xirxirtay. Galmudug waa aragtay waxa ka dhacay, waad aragtay meeshii koonfur galbeed waxa ka dhacay. Walaal, doorashadan laguma tilmaamo, waxaa lagu tilmaamaa kufsi doorasho.
كفس وي واحد كفس ذوي دورش من خنيسه قاب نظام يدول دورش حال رواح الإيوان كسيدي سوا نك قلها شعب كلا صدر وانين متل شعب كصوماليد وانين وكيل كأي ومد صوماليد لا صدر صناع إنه كنقد خيب إنه برشيد شعب كاسينو خيب كنقد بل واحد لبابا لا عرى إنه ومد إيه متلان بريم حد عيان محي سمينا كو حد صدف في ربينا لبغانا نقضان أو سيدان ربان بين مينتان إنه يكون نقضان صومالي مسير كو دلوغو أميني كرا ما قرنك صومالي ما لي كرا حل لبغانا صومالي دواي مسير كو صومالي دلو دي بيا حد يو حد يو حد يو مدري باتينا يان بري محي سمينا يان تبولا الوحال وحاق لي كرا يما وحال لبا يا حل لبغان عدالة سيد تيهر شبه لو كرا كدع دي دا فرنانتي اهد ومدنان قفل بو ترتن good laboratory taas aad aya lagu mahadnaqaya doorashada daafnaantu sameeyay doorasho taas la dhaha doorasho ala miis in la dhigo hay wax ma isku heesina qabiil hebel meeqaatiin inta nin walba oo rab inuu tartamo lacagta isku shubay tartama qof walba nasiibkiisa laakin maya codkiya la xiraya ninkiina badonkiya meel la leexjinaya erga waxa la keensanay meelaha laga soo wada xataa aysan beeshaas aheen waxa ka socdo ma aha doorasho waxaan dhihiila hadana masuuliyiinti لو حل صار أول ربعين وكيل كانوا قدام فيرسنا يعني قيبي كيين لفت جود دنبيجا وحكنا عي قيبي كيين وحلو باين ذلك مال حن أيو كسعدا مال رنتي أن كسر نقولين وسعدا وايو حدي بتسان نوانك واحد سمينه كوف فيرسنا دتك أكينا يعني مسؤولين الربعين كل جان حل بانو وأيقن محس سمينه سأمت الصومالي متجري السبع جريتان دم الصومالي لسمه ودينا يعني وحلاج قبل حدي تصار عن كعجس قاوه xiligeena kun 1900 lixdan iyo 90kii inqilaabkii intu soo dhicin dadibkan oo kala jiray musuqmaasuq doorashadii oo san loo dad kureenay wati inqilaabkii yimid oo wadahay walaal waxa Soomaaliya qaabkii wax u wado madaxweena madaxweynadkiisa dhamaaday farmaajo waa hawayan wax aan bini'aadanka aan loo dul qaadan karin intu meesha u fadhiyana dibkaas ma dhamaanayo mana joojinay gacanta in laga soo qabto banaanka la keeno lala xisaabtan waxa uu sameeyay ma xataa iska baxay in la yiraahdo waa in lala xisaabtan ma fal dambiyeedku u galay hal dastuurku wuxuu ku leeyahay madaxweena wuxuu leeyahay qodobka 90aad waa awood iskiriba 18 qodob hal kamid ah duu buriyaal yiri oo dastuurka qodob uu jabiyo waa in dacwo lagu soo oogaa imisu jabiye waxba laga qaban waayay dawo si jibinaya bari dambana wadaya way soconaysaan